barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af soomaaliga ee v o a dhegeystayaal, martida oo loo kaco lana sooraa soomaalidii hore meel sare ayuu hiddaheeda kaga jiray. wuxuu la mid ahaa waajibyada diinta islaamku ay dadka fartay ee haddii la daba maro aakhiro la isku qabsan doono. sidaa darteed bay ruuxa soo martiya aada isaga xirsaari jireen, xataa haddii ay colaadi jirto oo isaga ciddiisa iyo midda uu martida u yahay ay weli birtu ka qoyan tahay. dadku se waa dhiifoonaa oo ma badnayn qofku isaga oo garanaya inuu ku hoydo colaad aan weli laga heshiin qolo ay ka dhexayso tan uu isagu ka dhashay. marmar bayse dhici jirtay ruux sadcaala oo warmoogii inuu goor habeena ka soo kordhaco ciddaas oo kale, taasoo haddii uu ogaan lahaa aanu ku hakadeen iska daa inuu ku hoyde. markaas oo kale ninka la martiyey muxuu yeeli jiray sida hagaagsan loona badnaa waxay ahayd in martiga la sooro haddii la gasto iyo haddaan la garanba la nabadgeliyo waa berigii inta loo hamuun tiro isaga oo bad qaba reerka laga ambabixiyo waddadana cagta loo saaro. ha yeeshee, korkol bay sidaasi ka duwan ahaan jirtay. korkol bay caybo dhici jirtayo ninka la soo martiyey aana hore darteed uu nafta ku weysiin jiray kii xalay isaga oo aan ogeyn ku soo hoyday. waxaa daba jirta sheeko la yaab leh oo arrintaa la xidhiirta, muujinaysana sida dhaqankii hore ee soomaalida uu martisoolku ugu weynaa isla markaasna nin la diyay in loo aara ay u ahayd waajib walaalkiis ama inaadeerkii dusha ka saaran oo laga raba inta uu jirkiisku isku yaal inay dhiiggiisii dhiig ku daraan. waxaa la yidhi dagaalyahan gabyaana ahaa oo qarnigii 19aad noolaa lana odhan jiray ilaa wadhaga sharco ayaa nin socota ay goor ay fiyi tahay reerkiisa soo martiyey. isnabdaarin kadib ninkii intuu daar sheegtay ayuu doonay inuu reerka ku hoydo, taasoo laga yeelay show isla markiiba ilaa wa ninka wuu gartay. show kolkuu la soo joogsadayba wuxuu ogaaday inuu yahay 15 guu ka hor hebelkii ay maaleerka ahaayeen kii dili jiray. hase ahaatee martigu isagu war iyo wacaartoona arrintaa uma hayn, ilaawo ma uu garan, sidaa darteedna ma ogaan karin inay wax isu gareen isaga iyo ninkii gacantiisa jeer ku bixi jiray. si kastaba ha ahaatee, ilaawo isaga oo aan wax dhiila ah ninkii dareensiin ayuu gogol wacan u dhigay, habeenkiina si gobeed u sooray. waa uu kolkuu beriyey ayuu haddana kii oo ambabaxa doobi caanaa u geeyey. isaga oo caanihii dhamaaya ayuu awal waa fadhiyeye intuu kacay ku yidhi isug oo inta aqalkiisi ku noqday kala soo baxay hoota dhagalehe oo xiiraysa. martigii oo markaas caanihii dhammaystay socodna u darban ayuu soo dul joogsaday. markaas buu garka wadnaha hootadii kaga xabaalay oo markuu dhacay inta kala soo baxay haddana caloosha kaga tumaatiyey dhabar kale ka saaray. beri dambe oo isaga iyo martigii wixii dhex maray la wada ogaaday ayaa lagu yidhi ilaa wow, ninka haddaad bedilayso maxaad habeenkii u sootayoo aad neefka shiris ugu qashay, waa berigiina aad caanaha uga durdurtay. wuxuu ku jawaabay martisoorkana allah igu lahaa, aniguna dhiiggii ina adeerkay baan ku lahaa. soomaalidu waxay ku mahmahdaa fallaari gilgilasho kaagama hadlo, taasoo loola jeedo wixii kuu eg inaad yeesho un mooyaane marmarsiiya raadis iyo cudurdaar tooni kuuma bannaana. hiddihii hore ee soomaalidu siduu ahaana kooxa ahaato ama ha ka badatee ciddii ay martidu soo tamadisaa waxay ku qasbanayd inay u hesho gabaad dugsoono ay cawadaas ku badida iyo inta ay joogto wax ay gasiimato. sabool kasta ha ahaatee cidda martida loo yahay meel ay ka keentaba
waayna labadaas arrimood ka soo dhalaataa haddii aysa yeelinna waa lagu ceebin jiray. Waxaa la yidhi walaalkii caanka ahaa ee la odhan jiray sheekh maxamuud cali qablax oo xer badan wata ayaa beri reer taboora usoo hoyday. Walaasku wuxuu watay adi lixdana oo siyaaro loo soo siiyey. Ninkii reerka lahaa markuu arkay martidii faraha badnayd ayuu naxay, ha yeeshee wuu ka xishooday inuu caqaabiyo. Markaasuu ardaa u dhigayo gogol u keenay adigii ay wateenna intuu kaxeeyey ayuu kiisii ku daray. Si wacan ayuu habeenkaas martidii u soo riyeeyey, adi badan buu u qalqalay, subaxiina hilib buu ka dhargiyey. Barqadii martidii oo dhareegtay oo inay reerka ka ambanbaxaan ku tashan ayaa ninkii saboolka ahaa wuxuu u yimid in cali qablax oo xerti dhex fadhiya. Intuu salaabay buu yidhi, sheekhow dul iyo samas waxaad leedahay bal iga waran. Sheekhii oo halhayskiisu ahaa dayran ayaa ugu jawaabay, dayran ikhwaan kaaga waramaye, horta haddaanan dul lahayn waxaas oo dadihii ma soo raaceeno way iga hadi lahaayeen ee intaa dul baan ku wadaa. Tan samadkana waxaan kaa idhi mar wixii idhaafa uma tiiraan yoolo. Markaasaa ninkii yidhi, sheekh waa hadal wanaagsan, waxaanse kuu sheegayaa adigii aan xalay idii qalqalay anigu ma lahayne kii miibuu ahaa, maxaa yeelay anigu sabool baan ahay, xoolo soddon ari ah yaa iga dhacda, xaasna waanah. Shalagana markaan idin arkay baan ka xishooday inaan idin caraabiyo, dabadeedna adigiinii baan xalay idiin qalqala. Markaasuu in cali qablax inta qoslay ku yidhi, dayran oo ikhwaan imise neef baad noo qashtay? Markaasuu ninkii yidhi, soddon. Markaasaa in cali qablax yidhi, soddon sakalana qaado, maxaa wacay mar haddii adigoo saboola inaad macraabiso aad ka xishootay wax kasta noo qaloo waa inaan ku abaalgudnaa. Halkaas baa ninkii saboolka ahaa ku xoolaystay isagoo magac xumana ka badbaaday. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo qaar kale oo ka mid ah murtidii in cali qablax hadduu eebba yidhaahdo. barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o a-da. Dhegeystayaal, sheekh maxamuud cali qablax wuxuu ka mid ahaa culimmadii soomaaliyeed ee qarnigii 19aad dhulka mari jirtay, culimmadii dawaafka ahayd ee beeraha dhexda qaafi jirtay si ay dadka diinta u baraan, jawaabana uga siiyaan masalooyinka shareecada ku lugta leh ee kolba la soo gudboonaada, sida dhaxalka, guurka, sugidda dhaawacyada iyo wixii soo raaca. Wuxuu kaloo ahaa nin muusiyeed hadalkiisu kooban yahay, shiiqsi leeyahay, isla markiibana intay bulshadu aada isugu wariso ay maamaasha dhigato. Kasa kow toddobaadkii hore sheekadii aan idiin mariyey ee ku saabsanayd sheekha iyo qoyskii saboolka ahaa ee uu soo martiyey, waxaa jira qaar kale oo xiisa leh lagana garan karo wax aqoonnimadii uu ku tilmaanaa. Waa tahay iskiis inuu isagu daraawiish ugu sadcaaray iyo inuu sayidku u cidlasaday ma naqaane. Waxaa la wariyey in sheekh maxamuud uu beri tarax tegey muddo intay dhammayd aana loo sheeginna uu halkaa fadhiyey, sidaasna wuxuu kaga mid noqday raggii magaca dheeraa ee culimmo iyo caamaba lahaa, kuwaasoo iyaga oo aan ururka ka tirsanayn sababo kala duwan awgood xarunta loogu arki jiray. Kolkol raggaasi erge ahaan ayay u tegi jireenoo xoolo daraawiish lagu tabaayo soo celintood ayay ku raad joogeen, kolkolna waxdoon bay ahaayeenoo gacantii fidsanayd ee sayidka inay ku saboolbaxaan ayay xarumihiisa u tamadin jireen.
تيكي سبها آتي إن على قبل حدوه تريح دبي تسوقي مركز إنه إنت لا تسعني إنه كأن ببحه وقدر بضي أيو سيدكو من ذاتك حسيني أيو هاي وحضاني بريلو أغادو حكمتي المرتدي وياد كده أحضر له وسيدي وحكرونا دبغينا إنتو مير فقارة أسوه توتي أيو ويدي سؤال دورة وحكمي لها محنولو حقيا أكبر بغن مركز نويري هذا كان أقول لهم مرة بعد بنت كعلي وحويدي محمودو خجيا وعقل الليتة هذا كان أقول لهم أيوه هذا نكو توار ترى وستي قبسة توكسي أقرتين إن عاد قبل حتواري هيسا سيد كقول ليسا أيوه لكيري غير مصف العلم كنت سوماري لا قال أهان ميقا وحاكو بغان بسم عيسك سمايسان او آن دسكو سمايينه ايا ايان كا غاركيس اوز كمايو واد اسم كولكول بوبان او اركا كتران مركا رقابان كولكول نبالاران او آدو ادك جدون او جنجمو ايا رقو مقعابا قار با وحي ليهين قدد بحال لقرينا قار كرانا وان مراسيهين ووح حرقبو وحوار رعتادة صوماليلو اي قلبه كوريك على ايدة سيدة بغان مارين ما كمل أيها هذا بقين على قبل حيون أي ولا سعودين أنت دارين بدون هوسكيد سكفرستان سأي أقول نستان عبارة دي صديين أي شيخي بدون في كوريا هوسك أجي وآد وفي السر مكاس منك إلا سعودي كويد والهبلو وحن كويدي خط بدون سياسة سمايا منك يبايدي بعد كيار أبوك اللي يلاهلو أيها سمايا ومحوك سمعي أيها هدنا ويدي سالم كيبا إيدي عيد أو عن روفتي سفقوي أو دورمو سمعي هبينكي أيو نيكي مركالي كتوار كركاتو شيخي إيدي هلوا ياب هلنوا ياب كياب كيس هلنوا أمانكاك دندما أبور با سمعي واياب عن روفتي سأيوكو سمعي واياب كياب كيس هبينكي مو سمعي أنا وأمانكاك بداس او واجي دنبا نقطي حوراس رغو مهماه انا علي قبل حاجة حسي سي او ميل دقن هي سيدة ليلي وحا اوتي من هوينة يزيد ميئة دال بافول كيدا كمغلا عصر باي اهايلي الى ساكي عيسن عقدهم حسي تاي دافتي أي أبوذو في ولادكي أو ميل جيسة كتاب أخر سنعي وكلا بحسيني هاي رانقويا وبكعت أي جيد مريرا كسو قويسي أي ولطا تيبا ينتا الشيخي ربي تيوحي كتري شيخ هو شرك سباح أيان سو قوري تركينا وحان كفر عني ميل عن إذن كفوبين ساكا مركع علي ييتري وحاكا مغناتي لحان إذا هيدا أبوث على آد إي آد أيان أفرحي مركع المغلاي أليق أي حرتو إن عميتن بجنتيين خلق عصمارك مرعيسو أيه انت اللعنة مرعيسة فرطة وفيق لي وحي كتيري وحان كاغبا إن اللعنة تأتيقو أخلصين بالبليسو عن لحظات كبالي قوبو كنا هيرو مرعيسة أوكرانا ويابير رسوه ماريلو وحي عامر بالنو كم مغان تحي لان قوين وقو أخلين تيرين آيات داشان يسو دونات سورة دا أفريا لباتانات قرآن كريم كان إن على قبل حدو عبارة مثلا أيوه إسلام يعني المغل أحبا بربيرتك وآخر ما هي يعني كود عيه إغتك مركز بيتيري ولا إذا دي أخر سلبو إيه ساكا كامتكو مركز بيتيري أني قا حدو إذا هاي قال لحكا سينة إداه وحي تيري وادي يسا يسا وادي قورسنا يسايو وادي يريسنا يسا إن بربيرتك يا أخي لا مو حبيك وقتهاي وحبي الإسلام يعني كو يسين مايو كو يريسن مايه وحي عن بربرسة كاقد دي لقيسو انكوش ويقه مالين قيدي لح عري قيدي كبحثتي لان اقام لروانا وان اقام الهينا وان اقام مالين قيدي لح عري قيدي كفنين تبان اقامو حددي لقيسو قولي اي يكون قطع يلا او ان دقل قبصر حينو حق اي حق عن من ايقري لروانا وان اقامو تل اما حرفة لقيتي اما حركة لكهن يارا
حلا لگه گوره این اون تیگی به از وحکه اون اونو فا مستقیقو الهه این وانا قانو او کلا بزدادین کلا لبزه بوده هنی گوسته بوده که ما عرق اشتا که او لحظه هست او کلا دلوه امیر ازا اسبو نیمید کلا بزدادی کاش که های کلامه تیرینه ساکه بربرسه خو اخری مایه اره که یه حق از داقایه لبا لحاد که سو قبسو او غیر کاجی اشتا که نو دبادیدن اسلام تی او یابن ایا سیده ایمت نوالات که اوگو دیگه گیست که ایمت نحرطا گوبتی سگده قاقده یه را او انچوغ دنبا او آران لح ایه لبا مننا انکره تگیم وحی کرکه سعاشو تاگی محای اسلام تو اله الاسلیه و قارن ویلی ولات خوصه محو او قد دیلی انتیه دی بحثتای و بربرسا او اخیه تواب تو وحی تاگی سلام تو وحی که بغلی این هده ایده لسیه قادتو ای برسدو که عیبیسو بری که مالین لیسو شرکه ایو و قفتی انت ایلو وحسین لحید ایده حرت اون گلوتی این علی قبل احنا وحو که بغلی هده اسلام تو تفتی سلحظه که مغنکو ویدو این ایدور که مرسو بل برسد ای این علی قبل احنا اخیینا لحظه ایدی ای ایسو ویدی و کسو هلو وای سلاسنا و اندها عاملا kaga dao degeystayaal barnaamijka dhaqanka ee soo maanta halka ay noo joogo waxa uu dalalka soo aadan yahay ku kale